بسم الله الرحمن الرحيم. رنتي أنا في صدق فايدة سنة يا سيسين واحد ده يير افتيميو سماد واحد ترى هذا سحر وحشيك سحر هو كدريه واحد يدينا هذا في علايو بلقي دراوشتي عبد الله حسن الله شقين شري وإلى على قبل حلول شري أيا إسلام سي سيد هو قوي أيا كوير كعلون ده سلمك هذا واحد تري يا سيد هذا عبد الله حسن نيكم ماشي كا قال يا ميا قرانيس وكيك اسمه واحد وين على قبل حبيت صبح ملكي واقبري ايين على قبل ويا سيد محمد عبد الله حسن ويا وعلي سيدي وي كم بوي ما كان سيدي بروره وعلي سيدي ورمي وحالي تمرنا ناقو مالي كتالي سي تفنطوف كما بحث waxaan is leeyahay inay arintaasi murtideeda dadku garanaya taladii waxaan wareegtay wadanku waxaan u baahan tahay badbaado u baahan tahay hadii jeer taqof meel xun ku doon inuu ka horsado ma waayi wax kasta oo la ilaaha la socdo ama la wanaasiyo ama uu qadan yahay qaar un baa oranaya qaar ujeeda laga leeyahay war ujeeda ma wixii indhaha arkayaan wax la qarin karaya maaha waxaanu dastuurkeena ayay tahay inaan raacno dastuurka hay-ad baa loo sameeyey xeerkeedii la ansixiyey waddanka loo dhisay mas-uuliyadda arrinta inay qaado abaartu intaanay bilaabin waxaan ognahay hay-adda siday warbixin hordhaca soo saartay oo ay ka warantay xaaladda abaareed ee dalka ku soo socota warbixinta hoos baa la iska dhigay dadkii markii uu dhibaatadii ay timid ololaa la qaado waxay dadka loo gurmadaaliyay adduun fara badan baa lagu bixiyaa arrintaas ama somalilan drisaa ku bixiyaan iyo dadka maaratay dee arrintaa tabarucaadka ka qayb gelayay ama caalamka waxay naga soo gaadhaali adduunkii intaa lahay wax alla yaala wuxuu dadkii ka taray ma jirin nidaam xumad darteed dad aan dastuur kuba siin oo aan xeer ku ogolaanaynin ayaa hay-addii dastuuriga ahaa inta lagu dumiyey inay suuqa niman laga soo urursado loo yidhi idinku maamula waxa weeyaan ilaa maanta wax raado ay arrintaasi ka tagtay ma jirto dadkiina waa ku dhibaatooday waa ku dhammaaday xoolihii baa ku dhammaaday maxaan ku idhahdaa ilaa haddana siday xoolaha yidhaahdeen cid garanaysaa ma jirto golba nin wadaad meel lasoo taago la yidhaahdo intaasoo ku noqon war gobol walba inta qoys ee ka dhibaatadaasi ku dhacday baa laga doonayay waxaasaanu ku qabannay intaasoo hanti aanu ku bixinay degmo iyo gobol iyo tuulo faraguudko inta waxbay ummadda la qanaamiyey ayaa wixii kalena deemooyi anugu meel aan ku sheegno ma garanayn maanta waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa in loo gurmado dadkii dhibaatadaasi markay ku dhacaysayba dowladdu wax qorshaha kamay lahayn in loo gurmado dadkaasoo dadka somalilan yaa wax la isku dardaro oo ummaddaasi xooluhu ka baxeen nolosheennu miyii bay ku dhisan tahay in dadkaa dib loo soo nooleeyo loo soo dhaqo oo loo xooleeyo aad iyo aad bay u fiican tahay laakiin waxaa ka horreysa marka aad wax samaynayso dee qorshee plan baa horta lasoo dhiga plankaasaa deetana hadhowta implementationaad ku samaysaad fulinaysaa waxa weeye in gobol gobol iyo degmo degmo ayaad u kala saaraysaa laakiin wax lamsam oo habxasal ah oo nooca maanta ay tahay ah waxa weeyaan waxaan leeyahay ummaddu dhibaato kaga bixi mayso baahina kaga bixi mayso dadkii dhabaqi yaraayo horeba badbaadin waayey tana ma badbaadinayaan baa leeyay laakiin waxaan leeyahay waa arrin fiican haddii ay qorsho leedahay arrintaas dowladdu siyaasadda kama lahayo waxa weeyaan waa arrin aan arrin kampayn tahay markaa waxaan leenahay dadku lacagta ha bixiyo qaaranka laga qeybo tabaarucaadka laakiin gacan aamin ah loo dhiibo gacanta dowladdu aamin maaha aamin maaha ninka guddoomiyaha looga dhigay guddido waa wasiirka madaxtooyada waanu isgaraynaa maxamuud xaashi maxamuud xaashi cabdi waqtigii mucaaridka uu ahaa ee anagula almuxaafidka ahayn
wuxuu ahaa ninkii ugu af xumaa maxaa ahaa Jibraal Cigaar. Waxa keliya ka hadli jiray waxa reer reer baa intaasoo agaasima guud leh. Yacni waxaan u qaadanaa anigu markaa nigu xagaajinaya. Laakiin iyaga ka cunqulaa meesha loo ka cabula haddee loo kacayo kasii darbaan leh. Waxaan leeyahay anigu berigi hore nin aanu saaxiibnay baa wadaad baan u aqaanaa anigu. In diin loo wanaagsanoo dee qofka diinta lina waa qof dhaqan wanaagsanoo aad garan karto ma garan karto waxaad kaga tala geliso. Arrintan hadda gacanta ay doodu la gashay laba mid bay noqonaysaa ka hor dhici maayo hay-adaha wax bixiyey iyo qooda kadib waxbay bixisay iyo waxa dadweynuhu bixiyeen iyadu waxay ku daraysaa la doonayaa ln j qabsadii bilaq ahayd iyada inoo haysee maxay iyadu ku daraysaa sidee u maamulaysaa soo maaha sidii tii hore gobolana la qadiyo gobolana lagu diiso baashoo lagu galo maaha waxaan leenahay markaa arrintaa dadka qaar baa hadda weji kale dhigan doona laakiin waxaanu leenahay horta warucaadka waan ka qayb gelaynaa waanu ku bixinaynaa wixii ummadda dano ah laakiin waxaanu leenahay wixii ha la hagaajiyo ayaanu leenahay hadday arrintu sayda kambayn aad doonaysaan dadka inaad dib ugu dhex gashaan oo bannaanka uga baxdeen waxaanu leenahay hal xaaraani nidig xaraala ma dhasho kulmiyihii hore ayaanu arkaynaa ee xukuumadda maanta jirta ah kulmiyaha soo socdaana adeer waa nidigtaasu weeyaan kuwii hore waxba hagaajin qaar dambe waxaan leeyahay ummaddu dee meel ay ku qaada ma hayso waxaan leeyahay markaa waxaan aad iyo aad usoo dhoweynaya dadkii wanaagsanaa ee sidii hagar la-aantaha wuxuu bixiyey dadkii wanaagsanaa ee sidii hagar la-aantaha ee wanaagsaneed wuxuu bixiyey waxaan leeyahay waxa ay idiin dhiibeen gacantiinnu aamin maaha gacan aamina geliya oo ummadda tabaalaysan waxa lagu qabtaan leenahay waxaanu leenahay ummadda tabaalaysan waxa lagu qabto dadka somalilan joogaanaha ka wada qayb galaan yaanay u muuqanin ujeeddo siyaasadeed baa ka leedihiin waan ogahayba waan ognahay waxaa ka leedihiin inaad kambayn ka dhigataan dadka in dib loo xooleeyo oo wax aydaan lahayn aad sheegataan waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraayo aniga muddo dheer baanu runtii soo wada shaqaynaynay laakiin waxaan leeyahay waqtii runtii axmed sixii lagu yaqaanay aan ahayn baa maanta taagan waxaanu leenahay axmed oo cimri tagay ceeb laguma sagootiyo wax wanaagsan qol isdaba qabo oo wax wanaagsan ka tago doorasho xalaalan loo qabo maxaan ku yidhaahdaa annaguna si wanaagsan aan kuu sagootino ayaan leeyahay dadka kugu xeeranna waxaan leeyahay ninka ladooyinka ilaahay xoolo siinayo dadkii xoolaha dhiqi lahaa buu siiyaa waxaan leeyahay malaa dee dadka kugu xeerani ma aha dadkii xoolaha dadka dhiqi lahaa dadkii dadka dhiqi lahaa maaha waa dad u rahman kuraasida ay ku fadhiyaan iyo af xumo iyo dadkay wax ka sheegaan u rahman weeye marka waxaan leenahay war ilaahay baa carafkiina haye qof waliba wixii yaqiintiisu siday tuuba u socdaaye ilaahay baa carafka haye qofna wuxuu ilaahay u qoray cidi kama qaadayso umana diidayso waxaynu isku haysanaana waa wax xagga ilaahay ka qoran weeyaan maanta oo inaan inagu ogeyn waxna taariikh baa ka hari doonta inayaro adeerkaa soocay layna iyo mid weynoo laydaa ninkaa isku reertihiin soocay taariikh qormaysa weeyaan waxaan leeyahay dadka kugu xeeran dadkii ummaddan u talin kari lahaa maaha ilaahay sharkooda hanaga duwo baan leeyahy wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu